وحنا سومالي لان موسى بيحي عبدي ايا وحاو بوغدي قوب تاريخي اه او اي كويا لان حيا اثار قديمي اه وحنا مدحينا موسى بيحي عبدي وشاقيني مهم تهي ان لكاديو تاريخها نوع عاسا فعوين قريب كوكو اهديقان هذا سومالي لان واربحين تاوحا ينوصو دريوريه هنا مختار عرب madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday goobta aasaarta qadiimiga ah ay ku duugan tahay Laascale waxaana uu soo indhayay xaaladaha ay ku sugan tahay goobta taariikhiga ah ee dalxiiska loo tago madaxweynaha Soomaaliland oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada madax dhaqameedyada siyaasiinta maamulka gobolada Maroodije iyo ka degmada Laascale ayaa garinkii dambe ee shalay goob goob u galay meelaha taariikhiga ah ee ku yaala Laascale waxaana indhihiisa ku soo arkay waxyaabaha taariikhiga ah ee halkaas ku sugan kuwaas oo soo jiitay dalxiisayaasha dunida dacalada ka yimaada ugu horeynta xubno ka mid ah maamulka degmada Laascale oo ay gacanta ku hayaan goobaha aasaarta qadiimiga ah ee ku taalo ayaa ugu horeyntiiba gudoomiyaha degmada Laascale Mustafa Ibrahim Ismaal Chabiye oo halkaas ka hadlay ayaa madaxweynaha ugu warbixiyay waxyaabaha taariikhda ah ee deegaankaasi caanka u yahay waxa weeye waa shimbiro waa shimbirihii loolan jiray maya fiidmeerti maaha waa shimbir maayadii weeyaan ha waayahay madaxweynihii imika waxaan joognaa gurigii madaxweynaha la joognaa waayahay marka waxa weeye madaxweynaha inta indhihiisu qabanayaan oo dhan waa la rajeeyey sidoo nimanka wada arkayno ilaa dhaga xaashe لا إيه وهي هي أنت أسواح لين ملحوني وهي هي إيه ماش واقاس عملت واحد بلن بالبدش وهي فين تيجي واقاس سد أركيسان أما سد ملحوني سد أركيسو مركان أنت أسواح شبطي خريطة تدخل ندت كاد عدير بهاين إلا ملحيس واهلكن halkaas inuu deeyo laacigiisi ugu dambeeyay wuxuu madaxweynuhu u mahadnaqay guud ahaan ba hay'adaha dalxiiska iyo cid kasta oo ku shaqo leh gaar ahaan dadka ilaaliya goobaha Laascale waxaana ku tilmaamay in Soomaaliland aan ay ku tahay buqacada Laascale ee dalxiiska loo tago waxa kamid ah deeyal madaw imsa meelood baa ku yaalay dalayta garaga saado ilaali saldaradii raacada shuruun hadii dib loo baaro soo waxa waxaa soo dhan waxay u baahan yihiin inaynu isku xidno wadooyin loo helo dadku u soo jeedisa in halka waxyaalo taariikh waxyaalo aqoon waxyaalo dhaqaale imika 6000 sano lagu qiyaasaa dadkan sawirkan ku aragnay 6000 oo sano dadka sawirka sameeyay ee u baabi waay ee dhagaxa qoray cilmiga ay waqtiga gaareen soo inuu raadina ma ilaa tafirteeni dadka halka aan joogay يا شيف انت اللي بقول اسمع او هير يا هير يا هير باقي القاضي هير باقي قبيت رقصه كيرين اللي حدا كنا سنه دب نضت كان كنا قرا يا اودها هاي اينو بان مركا وزاره الدين قال انه كوبه يحي وسكر دونا لكن اهمام وين برسين دونا وحنا كوين انه كوعي جرين كل ما تورتي انت الى الى يرت الخلا فلاها بدن دي وانا معي لهي امك مصر وكلا تاريخ ما يكونوش غريغو كلا taariikhdu ku dhori haddeenu waxaan hagaajisano lama doon noqonayna marka waxaan leeyahay aynu aad iyo aad harta ugu dadaalo deegaankuna waa mahadsan yahay wasaaraddu dadaalkan aan bilowdaana aad baa ugu mahadsantihiin waa Mukhtaar Carab RTN TV Hargeysa.